مدحوينا دولة دي قبلات كجب لان احمد محمد اسلام مذوبي يا مقالة كسما يكوقا بلي تلياها والقلة قاركا اي وذي جركا اي بريقا افريكا كارونيل دافيد هاسكل او بوقش كتاقي جب لان كلان كان ايا وحا لوغا هدلي يا والقلة اي وضان عدما ذا مامول كجب لان اي تاقري دارين عامني قاي دولة دمريكان كي لحرير تدقال كاكرن كال شبابا taliyaha howlgallada gaarka ah ee wadajirka ah ee bariga Afrika ayaa bogaadiyay howlgallada ay wadaan ciidamada maamulka Jubaland ee looga saarayo deegaanada ay ka joogaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guulaha laga gaaray howlgalladii u dambeeyay ay muujeen sida dowlad goboleedka Jubaland ay uga go'an tahay xoreynta deegaanada weli ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab. Waxa uu madaxweynaha maamulka Jubaland oo kulankan ku helinayay taliyaha sirdoonkii nabad sugidda maamulka Jubaland Maxamed Axmed Sabriye iyo taliyaha ciidamada daraweeshta Jubaland General Ismaaciil Saxardiide. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u garab istaagay dowladda Soomaaliya kuna garab istaagay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uuna hub iyo saanad ciidan gaarsiiya dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaa diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka weeraro ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Inkastoo bilihii dambe uu hoos u dhac ku yimid duqeymahaas oo badi lagu beegsan jiray xubno iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo horey u qaado kaarka kugu habboon.